بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ولله سوماليد ميلا جوجتان با إلهي سبحانه وتعالى إذن كوان ما يلو إدي دبندبك الله كقاضو إدي دن لله هو فيو inta baahan allah deeqo inta bugta allah bogsiiyo inta dhimatay allah u naxariisto waalidiintana allah u naxariisto annagana allah nooga daba naxariisto dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diinteenana allah inoo badbaadiyo waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta facebook it was a long time ago inta life aan soo galo baryahana waa idinka maqnaa waxaan jiray safar waxaan ka qayb galay shir dadka madowga ah hogaamiyeyaasha madowga ah ay isugu imanayaan oo ka jiray oo lagu qabtay magaalada Halifax 3 beri oo fiican baan halkaa soo joognay 1200 oo qof oo madax iyo hogaamiyeyaal isugu jira ayaa halkaa isugu tegay aad iyo aad baan runtii ugu farxay damiirka iyo dadnimada iyo rabitaanka iyo qof walba oo hadla hadalkiisa qiimihiisa aad baan uga helay. Runtii baraarugaas waa loo baahan yahay dadka madowga ahi qarniyadan dambe 3 qarni ugu dambeeyey waxay marayaan dhibaato tiro badan iyo cadaadis. xalay waxaan soo galay waqti dambe ayaan Toronto soo galay magaalada Toronto aan joogaa waad garan kartaan meeshaas aan hadda joogo waa Western iyo Lawrence xaafadda la yiraahdo areyadeeda park ku yaalla oo lagu lugeeyo cabaar ku lugeeyey waxaan kelmad yar ka oranayaa dowladda cusbayd iyo wasiiradii oo isku rafaadsan dowladda cusbayd oo wasiiradii soo saarila inkastoo la leeyahay daqiiqadahan hadda ah bay soo dhacaysaa 10 berina waa dhammaad mushkilada ugu weynina waa iyadoo la rabo dowladdu inay noqoto dowlad hagbad ah ama dad asxaaba lagu naasnuujiyo noocaas dowlad lagu dhisayna dee wax badan laga filimaayo anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu inuusan u joojin hadba qof maslax iyo hadba qof sasab iyo hadba qof meel la istaag iyo hadba qof qanici dowlad lagu dhisay waxba soo saari mayso. Dowladda loo baahan yahay oo shacabka wax u qaban karta waxna tari karta waa dowlad lagu soo xushay xilkasnimo, aqoon, hufnaan, wadaninimo iyo inay ka hufan yihiin ama ka maran yihiin inay shaqo tag yihiin. qof shaqo tagihii dowladnimada waxba uguma yaalo isagaa shaqaysanaya marka haddii uu rabo xasan sheekh maxamuud iyo xamse ay rabaan inay guulaystaan oo dowladnimadoodu ahir gasho haddee waa inay ka fiirsadaan cidda ay madaxda ka dhiganayaan ama wasiirka ka dhigaya waa suurtagal in bal wareegan ugu horeeya wuxuu layskaga qoro dada waxaan ku qoslay waxaan maqlayaa roobowba madaxtooyada la keenay iyo roobowba wasiir la siinayaa soomaaliya fariin iyo message bay u tahay arrintaasi fariintay u tahay waxa weeye wax kastoo dembi oo aad gashid macno ma leh cid kastoo aad dishid xasuuq kastoo aad geysatid dhibaato kastoo aad ummaddaas u geysatid ummaddu waxay kugu abaalmarinaysaa xukun iyo xoolo dalba uu yaa kuleh markaan idhaahdo waa markaasoo kale qofku hadduu dembi ummadda ka galo oo dembi qaran galo qabiil ma leh ummaddoo dhan buu dembi ka galay qolo gaarihii inay difaacda maaha qolo gaarihii inay u hiilisa maaha nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi lacana allahu man aawaa muxdisan ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo qofkii soo dhoweysta difaaca duma ilaaliya garab istaaga qof daalin ah oo dembi galay
qofkii dembi ummadda ka galayna adigana wuu kaa galay, qofkii ummadda wax taraana adigana waxbuu ku taray. Dadkan al-shabaabka la yidhaahda qaarna inta la qabto in la laayo oo la toogto dil lagu xukumo, qaarna xil lagu abaalmariyo. Awal baan la yaabanayn midkii la yidhi waxaa loo dhiibay ma garanaysaa nisa baa loo dhiibay, ninkii baari lahaa baa loo dhiibay, isaga madax looga dhigay. Kii soo qaban lahaa baa isaga madax looga dhigay. Kii dembiga ku oogi lahaa baa madax looga dhigay. Mid kalaa lagu darayaa oo isagana wasiir baa laga dhigayaa, isagana wasiirka cadaaladda ha laga dhigo iyo awqaafta. Cadaaladdu ha noqoto qofkii argagixisa ama dalkan sharaf iyo karaamo ku leh, qofkii dadka waxyeelah baa soo dhaweyn mudan ha noqoto. Waxay diraysaa fariin ah dembigu aad ummadda ka gashay iyo xasuuqa. Awal baa waxaa la abaalmariyey qabqablayaashii dagaalka, nimankii qabaa'ilka isku layn jiray oo dadka xasuuqay baa awal la abaalmariyey, oo sanataro iyo xildhibaano laga wada dhigay. Dembi marka ummaddan inta laga galo lagula xisaabtamayo qofkii dembigaa ka galay ma jiro. Fariintu waa taa wey, intaa wey fariintu. Waana nasiib darro, runtii waa nasiib darro. De qof Soomaaliyaan ahayo waxbaan ku leeyahay waa dhibaysaa, waa ka daqnanayaa, waana diidanahay, waana oran karaa. Maadaama aan oran karana waa inaan dhahaa, dad badan oo aan dhihi karin baa jira dalka. Dadka joogaa waxa ay arkayaan oo dhibka ah oo lagu hayo ma sheegan karaan, laakiin annagu waa sheegi karnaa. At least intaasa Ilaahay nagu barakeeyey, intii inaan uga faa'iideyno ummadda aanu u hadalno u qareenno, waa inaanan ka daalin qolyaheenna awoodi kara. Dad badan oo dibadaha jooga oo dibadaha yimi oo dhaqanka dibadaha iyo dowladnimada fahmay oo arkay, oo haddana weli qabyaaladii iyo balaayadii wadana waa jiraan, ayagana waxaan leeyahay war dadkiina iyo dalkiina u qareema, iska daaya waxyaabaha yaryarka ah oo qabiil ree hebel iyo reebel, nima waaweyn oo yurub jooga oo 24 saac ree hebel iyo ka sheekeynaya kuwa gabdhaha caayaya, gabdha iyaguna social mediaha ugu jira inay isqaawiyaan. Laba gabdho waa inaan sheegaa tan. Laba gabdhood badanaa waa jeclahay inaan ka warwareegaan, jeclahay oo ka lexlexdo. Laba gabdhood baa iswareysanaya, mid baa isqaawisay baa la yidhi oo intay naaska la soo baxday dambiil ku riday, mid baa wareysanaysa. Ma aragtay bay tiri markii aad ku riday naaska, dad badan baa ku raacay, followers badan baa heshay, ha ku soco si fiican baa yeeshay. Waxay ku baraarujinaysaa inay halkaa ugala sii dhowaato, inay intaa ugala sii dhowaato ay waalato bay ku baraarujinaysaa, ila isqaawiyo, ha lagu soo raaco, ha lagu follow gareeyo, lacag ka samee oo shilinka aad ka samaysid soo ma ogeyd inuu xaaraan yahay, aadan ka xajiyi karin, cuntadaa ka cuntaa, hilibka kaaga baxana lagaa jaraya soo ma ogeyd. You don't know that. Hilibka aad cuntid oo jirkaaga gala, kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Nebi Maxamed baa yiri sal allahu slam, hilib kasta oo ku baxa xaaraan, cunto xaaraana, hilib kasta oo aad ku naaxdo oo kaaga soo baxa naar baa u xaq leh, dab baa kaa jaraya. Waxay leedahay ku soco, waa laisku dhiirigelinayaa. Qofkaas qofkaa kale ku dhiirigelinaya dembiga waa shaytaan wey, shaytaan akhras ah wey, ka lagu dhiirigelinayana doqon wey. Waxay tiri hooyaday baan ka baqayaa, la isoo diray waa dhegeystay, hooyaday baan ka baqayaayo aad u carootay oo arrintii hore aan sameeyey aan uga baqayaa, marka ayaamaan iska daynayaa. Weli iyada xoogaa dadnimo ahbaa ku jirto Soomaali, dhaqankii hooyo iyo ixtiraamkeedii ahaabaa ku jira. Laakiin ogaada gabdhow, hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo walaalihiin iyo ilmaadeertiin iyo wadaadadiina iyo reerkiina oo dhan, cuqaashiina kulli sharaftaad ka qaadeen oo karaamadaad ka qaadeen oo meel baad kaga dhacdeen, waxa yaroo aad ka hesho shilimaadkaana, wallaahi baadan sharaf ku cunayn. Awlaadaaduna adoo kaley noqonayaan, caruurtaaduna markay ku arkaan adoo saa yeelaya, hadda maxay iyaguna samayn doonaan? Waxay samayn doonaan inantii habarteed haruurka tuntaa iyana haadintiisay baran, taasay samaynayaan iyaguna. Marka dadka social media ugu jira fasaadka iyo ummadda in la lugooyo iyo ma garanaysaa qabyaaladda iyo isku dirka iyo annagaa ree hebela, annagaa idinka fiican iyo waxa noocaas oo kale ahi, ha ogaadeen hadday xataa lacag ka helaan oo social media dee lacag baa laga sameeyaayo, waxaa laga sameeyaa maxaa lii jiray monetization iyo wax noocaasaa jiray, lacagta laga sameeyo
ogaada ogaada xaraam weeye, lagama xajin karo, lagama aasi karo, oo kafantaada lagama gadi karo, musiibo weeye. Marka maxaa ka faa'iiday? Waxba waad ku khasaartay. Marka iyadana waa idinka digaya dadka, marka hadli kara oo atbaacda haysto oo warrami kara, dadka ha uga warrameen oo ha ku hageen oo ha u sheegeen waxa fiican si dadku ay ugu daydaan oo impact ha yeesheen iyo saameyn. Waxaa la rabaa videoga aad duubtay 100 sano kadib marka la daawado in lagu yiraahdo qofkaasi wallaahi qof macnalo ah. Waxaa jiray niman gabyaa ah oo gabayga khatar ku ahaa iyo suugaanta, laakiin gabayadoodii oo dhan aysan hadda macno lahayn. Marxali bay ahaayeen, xilli bay ahaayeen, colaad jirtay iyo qabyaalad jirtay bayna ka hadlayeen. Qofkii marka dhegaystaa macno u samayn maysa hadda. Marxaladaa waa lasoo dhaafay, waa marxalad kale. Marka waxaa la rabaa videogaagu inuu daa'imo. Markaa tiraahdo war ummadda Ilaahay ka xishooda, war dalkiina u qareema, dadkiina waxtara, waxa noocaasoo kale. Markaad wax cilmi ka hadashid, markaa ka hadashid dadka wax dan u ah hadeer ama dan u ah aakhiradooda, videogaaga iyo clipkaaga weligii waa la dhegeysanaya, weligiina macnu samaynaya, weligaana waa lagu ducaynaya. Markaa mufsid tahayna la soco kelmaddan u gudbiya qolyahaas, ha loo gudbiyo. Man sanna sunnatan sayi'atan fi lislaami falahu wizraha wa wizra man camila biha min bacdihi laa yunqasu min awsaarihim shay'a. Qofkii xumaan sameeya oo xumaantaa lagaga daydo dadka baraha inay ku daydaan, gabadhaas le ku soco oo dadka ku baraarujinaysa ku dhiirigelinaysa in xumaan la sameeyo, cidan la ciddii ku qanacda aragtideeda oo ku dhiirata inay waxaa samayso dembiga ay galeen kuwaasi dembi la eg baa iyadana loo qorayaa. Kuwaa laga yarayn mayo dembigoodii, iyadana in la eg baa loo qorayaa. Wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam, aadam calayhi salaam wiilkiisii qaabiil oo haabiil dilay, qof kasta oo qof xaq darro ku dila dembigiisa qayb baa la siinayaa, in la eg baa la siinayaa. Dembigaa qaatilka loo qoro baa isagana loo qorayaa, maxaa yeelay isagaa jideeyey sunnadiisii wey, isagaa lagaga dayday qof in la dilo, gardarro lagu dilo, oo dulmi lagu dilo. Marka dadka social media awoodda u leh ogaada waa awood Ilaahay idin siiyey, laydinkulala xisaabtamayo, waa imtixaan wax gelaya. Marka waxaan rabaa insha allahu soo koobaya ka faa'iidaysta oo uga faa'iideeya ummadiina. Wax wanaagsan sheega, wax wanaagsan akhriya, wax wanaagsan dadka u dardaarma. Dowladnimada muujiya inaad taageersan tihiin, waxaa muujisaan inaad taageersan tihiin dowladnimada ee shaqsi aydnaan taageersanayn, inaad nacsan tihiin qabyaaladda iyo tuugada iyo magaraysaa burburka aad necab tihiin ee aydinaan qof nimcayn intaa muujiya. Ugu dambeyn, dhallinyaradii dowladda taageera ee kelmadda kasoo celisayna kelmad baan oranaya, marna orana waa in haddana ku celiya fiiri, mucaaradka waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka waa inuu wax dhisaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hadda, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa isaga. Xamse waa ra-iisul wasaaraha. Marka madaxweynuhu kursiga uu ku fadhiyo, kursigii Soomaaliya laga hogaaminayo wey, kursiga hala ilaaliyo sharaftiisa. Xasan haddaa rabta wax ka sheeg, laakiin kursiga wax ka sheegi. See kursigu marka kaaga badbaadayaa. Xasan waxaa u sheegtaa wixii wanaagsan, waxaa uga digtaa waxa xun, waxaa ku taageertaa markuu fiican yahay, waxaad ka leexataa markuu xun yahay, markuu khaldamo sax, waxaad tiraa halkaas khalad weeye, roobow baad rabtaa inaad ka dhigtid wasiir baan maqlay. Iyada laftigeedaaba gardarro ah, la rabaadaasaa gardarro ah. Wasiir inuu ahaada ma ahayn, ninka shabaabka ahi, xataa haddii lagu tuhmo qofka shabaab, anigu waxaan qabaa in la toogto. Maxaa yeelay dadkan dhibaatada ay u geysteen iyo dalkan ummaddan Soomaaliya dhibkay u geysteen, dhib caadiya maaha, dhib weyn wey. Marka xataa qofkii magaraysa aada loo tuhmo oo tuhunkiisu weyn yahay inuu ka mid yahay, inuu socdo wey, saasaan qabaa. Qabiilna aan lagu difaacin, ehelnimana aan lagu difaacin, saaxiibtinimana aan lagu difaacin, qofku xumeena aan lagu difaacin. Maxaa yeelay lacnadii Ilaahay baa ka xasilaysa qof khariban oo mujrim ah, mujrim qofka difaaca. Saxaabadii kuwa ay laayeen oo ahaa khawaarijta oo iyaga la midka ahaa, saxaabadii noolayd markay arkeen nin saxaabi intuu saa u fiiriyey iyagoo la laayey oo qaarkood la salbiyey oo meesha
daadsan buu wuxuu yidhi kilaabu naar, xadiis saxiix ay ku jirtaa. Naarta kilaabteedii weeye, kilaabta eyga naarta jooga waa khawaarij, waa qof muslima, ogaada maaha, gaal maaha, waa qof muslima oo khaarijiya oo ummadda dhiiggeeda iyo hantideeda xalaalaystay. Saddexdii shay oo layidhi ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, saddexdaasay banaysteen al-shabaabku. Saddexdaas ninkii banaystay oo muslimka ahaa ma waxa la naarta marka la joogo naarta eydeedu ka mid yahay. Eygu waa geedkaas khabiidka ah oo laga cararo, laga durko. Miskiinkaas ka noolo xayawaanka najaasu leeyahay waa laga durka. Kaasay lamid yihiin, eyday ka yihiin naarta. Hadda macno kama leh, naartaysan macno ka lahayn. Inay marka adduun macno ku yeeshaano la buunbuuniyo madax baa laydinka dhigaa la yidhaha. Waa nasiib dar, nasiib darada ummaddan. Mararka qaarkood waxaas dhaha ummaddu way halaagsamaysa. In waxaan laga hadlana, in waxaan laga hadlo hadda la yiraahdo al-shabaab baa laga dhigayaa hebel iyo al-shabaab baa xagga loo dhiibay, al-shabaab baa saas noqonaya. In laga hadlana nimankii kasbay oo u wacnaa oo dowladdan noocaasa doortay oo baarlamaanka ahaa baa dembigeeda iskale, madaxooda allah ka shubo ayagaa iskale. Anigu mararka qaarkood waa fikiraa, waxaan isiraha war dadkaanu arhmaysan bay istaahilin wax fiican oo xoogaa ah. Markii wax yar loo sameeyo buuq bay kicinayaan, fillada kasoo bax, billada kasoo bax, kasoo baxnaye biladii laydinka soo baxaya waa taasa qaadatee ka gura. Al-shabaab baa wallahi madaxa idinka wada guraya, meeshii baa lagu noqonayaa. Maxaa keenay? Man laa yashkuri nnaasa laa yashkuri illaah. Qofkaan ilaahay ummaddiisa ku shukriyin wanaagoodana aan sheegin, ya ma shukriyo, ilaahayna kuma shukriyo. Marka waa lays istaahilaa, madaxda iyo ummaddu way isleedahay. Inaad roobow maanta ka baqaysaan inuu wasiir idiin noqdo maaha salaad na idin yahay taliyaha nisa. Kuwa kaloo ka darana ay meelaha fadhiyaan oo dowladaha ku jiraan, you deserve it, waa istaashaan idinkaa ilaahay ka baryey. Marka waxay idin leeyahay dowladda iyo dowladnimada iyo dowlad waxa la yidhaahda hala barto iyadana hala ilaashado. Reer Torontona waa idin salaamaya, reer Ontario dhowr beri baan idinla joogayaa insha allahu, wasaar arki doonaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Dad badan baa ila soo xiriiray oo yiri maxaa sheekh u maqan tahay, waad liweyday. Saasaan usoo galay, waxaan rabaa cabaar inaan idinka maqmaqnaado. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa taala xifdiyo. Meel aad joogtaanba ilaahay idin sharfo, meel aad joogtaanba ilaahay ha idin karaameeyo. Ummaddan Soomaaliyeed qof walbo inaa wax tartid isku day, waxaad tari kartid hadday af tahay iyo hadday adin tahay, isku day inaad u kaalmaysid. Abaaraha dalkii ka jira u duceeya, abaaruhu laftigooda ogaada waa ciqaab ilaahay subxaana wa tacaala. ilaahay roob ma waayin. Hadda meeshaan intaan fadhiyey dhowr jeer igu daayay roobkii. Waxaas aad arkaysaan waa green iyo cagaar, roob baa iska daaya, xoolana ma haystaan u daaqa. Ma ujeedaa? Roobka ilaahay idiin ma waayin, waa karbaash. Hurdada ka kaca wax noqda, wanaagga taageero, xumaanta ka hara. Markaad qof miskiina xumaan ku dishid, qabyaalad ku dishid, oo gardarro ku dishid, oo dhiiggiisa kuu bannaan yahay oo uu kugu bannaaya waa ree hebel, oo aad qofka ku dulmidid oo xukunka ugu kaga qaadid ama ugu diidid inuu ree hebel yahay, ya oo ku taageertid inuu ree hebel yahay, oo ku mucaaridid inuu ree hebel yahay, karbaashkaasaa imaanaya. Waa laydin cunaya idinkana. Musiibaa dhacaysa, musiibadaas dhacdayna nebigu sal lla slam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi ilaahay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, iska ilaaliyan fidno hadday dhacdo aan ku dhacayn oo aan saameynayn kuwii dembiga galay keliya, iska ilaaliya. Markii la yidhi nebigu sal lla slam wuu matalay, wuxuu yidhi waa doon oo kale adduunyadu, kor dad baa saaran, hoosna dad baa saaran. Kuwii kor joogay baa biyaha haya, qolada hoos joogtay biyaha usoo gudbiyaan. Markay biyo u baahdaan war biyana siiya a usoo shubaan. Markii dambe kuwa hoos jooga waxay yidhahdeen war haddaan iska dayna dadkaanaan dhibayna badda daloolino, halkaanaan biyaha ka shubanna ka warraba. Marka wuxuu yidhi hadday iska daayaan kulligood waa halaagayaan, kuwo kulligood waa isla degi doonta, way wada degaysaa. Laakiin hadday ka qabtaan oo gacanta ay ka qabtaan oo yidhahdaan ka daaya, ma ujeedaa? Najow wanajow jamiican, kulligood waa badbaadayaan, iyagoo dhan baa wada badbaadaya, iyaguna way isbadbaadinayaan. Marka inta xumaanta wada, marka xumaanta lagu taageero, musiibada dhacda iyo fidnada dhacda caam bay noqonaysaa, dadka oo dhan bay ku dhacaysaa. Kan miskiinka iyo kan daalinka labaduba ku wada dhacaysaa. Xadiiska Caaishana waa garanaysaan radiallahu canha ay tiri waxaa lala soo saarayaa, nabiga yiri
iyagoo dadkii suuqooda maraya dhulka lala goynaya. Markaasi waxay tiri yaa rasuul anuu laku wafiina saalixuun. Markaasi wuxuu yiri nabi dhulkaa lala goynaya, markaasi waxay tiri ka waran dadkan dambiga gelin. Markaasi yubcafuuna calaa niyaatihim, kulligood waxaa lala soo saarayaa qof walba niyadiisi, qofkii fiicnaana fiicnaanta kusoo baxaya aakhiro. Laakiin halaagii adduunka waa kuwada dhacaya, waa kuwada dhacaya. Maxaa yeelay musiibadii in la qabtaa la rabaa gacanta oo la joojiyo, yacni inkaaru lmunkar iyo annaayu cala lmunkar iyo alamru bilmacruuf waa waajib. Waajibkaas marka haddii laga tago oo balaayo loo hiiliyo oo gaalka iyaga waxaasa gaalka iyaga maxaa laga rabaa, gaalkaas waa ree hebel hala daayo. Hadda waan soo batay oo kale waan ilaaway wiilal makhaaniid ah lacnatullaahi calayhim. Wiil soomaaliya intaa soo istaago naag baan ahay leh, ilaahay lacnadiisa kugu dhacday khabiir qashin weye. Gabdhaha la qaatay isqaawinaya, kaasaa la qaatay, kuwaasaa la qaataa. Wiilal waxaa soo baxay qashina wasakha bila akhlaaqa. Marka intiina social media ku jirta dembigooda waxba ku leedihin, oo muxuu yaa dembigaa leedihiin, waa u camiraysaan, aa qurux badan tahay, maada xishoonayn ninka ninka nin khaniisa kule waad qurux badan tahay, wadha iyo xerada intaa manin noolba ma wax noolba sharaf mare iyo cisa iyo karaamidna mare. Nin oday aho soomaaliyaho laygu yiri wa raggaas xagga jabuuti ciisaa yaa waxaa lagu yiri nin baa nin fuulay, markaasuu toorey inta qaatay caloosha geeska inta iska geliyo geeska kale isaga geliyo. Ninkaas wuu sakhraamay, maskaxdii buu waayey, sas baa ku dhacay. War haddiiba nin la haweysanayo yiri oo halkaa nin lagu fuulayo joogi maayo meeshaan ragga lagu fuulayo, I believe inuu ninkaas ilaahay u dambi dhaafi doono. Maxaa yeelay wuu ismadax maray, maashii buu waayey, aqoonna ma lahayn tiro badan oo uu midaa ku garto in laysdilo inay dembi weyn tahay oo waxluna arrimo lagu muto. Marka insha allah waxaan rajaynaya ilahay inuu dambi dhaafo. Halkaasaa qofka soomaaliga ay taagnaa, qiimihiisuna saas u ahaa. Haddana waxaad leedahay intaad khaniis meel ku jira wax marinaya usoo gashay baa leedahay, walaahi adiga baa qurux badan tahay, aa khaniiska iyo ree hebera khabiif baa tahay, aan sharaf lahayn, aan macno lahayn, waxaa tahay male wallaahi maada waxba ahayn iyo billaahi. Caruurtaaduna waa kugu laboonaysaa, naagtaaduna waa inay ku furtay ahayd markay ku aragta. Adoo haddaad naag leedahay, haddaadan naag lahayn inaa lagu guursan weyn. Khaniis ninka u camiraya oo ree hebel baan islanahay khas, yacni waxyaabaha qaar gabar yaro aan dhalay baan ka bartay akhas. Marka akhas weeye wax nafle maaha, waxaas qashin weeye. Khayr badan baa idiin rajaynayaa, ilaahay idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, reer Toronto iyo reer Ontario.